waxa arinta ugu weyn ee noo u baajinay wax weeyaan in guurtidu Britole ayaa la hurkeenay xeerkii nagu raagay ee hadda doorashada isku sidkan xeerkii ay xildhibaanadu ay gudbiyeen ee madaxweynuhu u soo gudbiyay waa in guurtidu saxeexda oo inay waxba ka bedelin oo sideeda u saxeexda taas aan ugu wacnay sababta aan maanta u tagweynay madaxtooyada ee codskii madaxtooyada aan u diidnay حمرنا ولقاب هرمسان الصوماليا إلا لحدن كعدو بينو حي حس الشيخ حلو حس أسر أمر ولي حي إن أرن كايتوبيا الصومالنا وذا قلين إن وحبك بتشرين تيسا وحبك بتشرين إن ضاوض يلا واحد نعيق فنيا محمد حسين عيسى وحقيه جود يحس بك معارض كاي وعيد إن بلمات واحد حكوا يدني دون حالة ضلكا يصدوا كرة ضربات كي وجي يمد مدحونها صوماليا وسبيحي عبدي ما ننتشلها هيد iyey sababihii in ay ku diideen dalabaadkaasi in ugu horeyn ee bulwo ku soo dhaweeyay xogayeen in waa tahay xogayee een maalintii shalay ahay dalabaydi ka yimid madaxweynaha Soomaaliland Musabbihi dadkiin xisbiyada mucaaradka iyo ururada qaranka Soomaaliland in maxaa keenay mar hadii dalabaad madaxweynaha idinka yimid ee diidmadiinu xagee haysatay maxaa si ku diidanayeen in horta in de kulli madaxweynaha qaranka ila la kulmo oo de in xisbiga labada xisbi qaran ay la kulmaan markay dana guud wax weyn yimaadaan de waa sax weeyaan laakiin in waxa arinta ugu weyn ee noo u baajinay wax weeyaan in guurtidu Britole ayaa la hurkeenay xeerkii nagu raagay ee hadda doorashada isku sidkan in dalkuna sidii madaxweynuhu isaga uu gudbiyay markii anaguna aanu aqbalnay guddidii magaranaysaa habar jeclay odayaasha ahaa salaadinta ahaa isaga uu gudbiyay marka ilaa ay deeb ansixiyaan oo ay wadanku doorasho u baahan yahay aynu ku jirin xaalada adag laakiin mar walba doorashadu waa muhiim in dalka doorasho ay ka dhacdaa marka ay arintaasu dhammaato ee guurtida Britole insha Allah isniinta isku imanayaan in dib loo dhigana maaha xeerkii ay xildhibaanadu ay gudbiyeen ee madaxweynuhu u soo gudbiyay waa inay guurtidu saxeexda oo inay waxba ka bedelin oo sideeda u saxeexda taas aan ugu wacnay sababta aan maanta u tagweynay madaxtooyada ee codskii madaxtooyada aan u diidnay hadalladii madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale aday xildhibaanada siyaasiin ka soo yeedhay idinka ka xusbi u cid ahaan siduu idin la muuqday بسم الله الرحمن الرحيم سؤال هذا مهم horta wax weeyaan in laba dalba inuu nahay oo ma garanaysa in de markii hore isku darsadeen 1960 markii dambana in de waa inagii qad la soo noqonay madaxbannaanideenii marka xamar wax laa wax naga xidhan ma jiro adduunku laba siyaabood ayuu u kala tagaa markay isku darsadaan ee marka dambana ay kala soconayaan in mid wax weeyaan labada dal oo heshiiyay ku heshiiya inay kala tagaan oo ah mesela sidii Eritrea iyo Ethiopia oo kala tageen midna wax weeyaan adduunweynaha oo daldal ku aqoonsada oo marka misal haddaad misaal ka soo qaato taana Soviet Union wixii loo oran jiray markii ay burbureen dalal badan ayaa ka baxay dalalkii badnaa ee ay ka mid yihiin aad bay u badnaayeen oo Ukraine baa ka mid ah waxaa ka mid ah magaranaysaa Estonia ka mid ah wadamo aad u fara badan Belarusia ka mid ah wadamo aad u fara badan Kazakhstan Uzbekistan waxaasoo dhan marka dalalkaas oo dhan lama oran de Russia u taga oo Russia ay soo ansixiso magaranaysaa iyagu hay soo aqoonsato lama oran hay soo deeso gooni baa loo aqoonsaday marka sidaana waa la isku aqoonsadaa tan iminka wax weeyaan maadaama Ethiopia ay tahay dal weyn oo aynu jaarnahay oo in badana xidhiidh badan ay naga dhexeeyo wax weeyaan waa heshiis aynu soo dhaweynayno aqoonsigeeda Ethiopiana dee waxa Ethiopia addisabe waxa ku yaala wax weyn headquarterkii African Unionka marka dalal badan oo afrikaana ayaa insha Allah ka dambeyn doona oo sida la filayo South Africa ka mid tahay Estonia ka mid tahay magaranaysa dal badan oo caankaas insha Allah madaxweynuhuna sidoo dayn waxa laga yaabaa inuu isna u baxo arintii Mareykanka ee magaranaysa ay nala saaxda in aanu kala saaxan doono USA Pentagonka insha Allah iyadana aanu iska kaashan doono arrimaha difaaca taasina uu u baxaya marka mar walba arintaas waa muhiim raaxamarna weligaaba ha rumaysan Soomaaliya ilaa lixdankii cadoobaynu ahayd xasan sheekh xale wuxuu soo saaray amar uu leeyahay in arinka Ethiopia iyo Soomaaliland wada galeen waxba kama jiraan tiisaal waxba ka jirin weligii iyo allahood Soomaaliya cadoobay nagu ahaayeen hana filanina
إن أي سومالي إنتو ميل صوفريسنو أي إن أقوصوتو تانكا ريو سومالينا كوفا كريا وإن حبيين ترين وحينا أدوينا هاينو أدونونو أدوينا هاينو كرالتنو أدوينا هاينو رحضلنو سياسينو أقوصيكا كويلنا إن شاء الله تعالى دلال بذن بينو نقلدونا أنو سودة بربر تاقنو أنو سودة كاشنو أدونا لمهاتين ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أذيق إنترنتك أي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركة عيارها إيو أونلين جيميسك هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121